kulantuna san saaxiibyal halkan waa keenan xulka kubada cagta wadanka Spain ayaa markii afraad ku guuleystay koobka qaramada qaarada Europe ee Euro kadib markii caawa ay la ciyaareen xulka kubada cagta ee dalkaasi Ingiriiska Spain dadaw kulan oo ay tartankan ciyaartay midna laga wan badin oo ay ku guuleysteen koobkii ugu dambeyntii waxaana ay ka qaadeen xulka Ingiriiska oo markii labaad u xirira heerka finaalka imaanayay waxa ajeebka waxa weeye laga diwaan galiyay koobkan in xulka Spain afar mar oo ay final yimaadeen ay afarta mar baqadeen idoo seegta sigaar ayaan u falanqeynaynaa ciyaarta caawa oo aad u xiiso badnayd Axmed Maxamed Ibrahim iyo Cabdiciis Ciid Beerada la jooga Cabdiciis Ciid Beerada ayaan ku bilaabayaa saadaashaadi maanta waa soo wara gashay buraha oo maasantahay ani hore kuugu sheegay in Isbaanish kuruntii xataa arigooreyaan aan isla gaarin oo xil hore ku kala bixi doonaan Ingiriiska sidina waa ay dhacdo waxaad arkaysid ciyaar qurux badan oo laga bandhig fiicnaa Ingiriiska runtii Isbaanishku ay u qalmeen inay tartan ku guuleystaan ayaa ka dhacday garoonka Olympic Stadium ee dalka Jarmalka ee Berlin ee runtii waan u qalmeenaa islaayahay Isbaanishku inay tartan ka qaadaan todoba kulan in la ciyaaro todoba kulan la guuleysto iyadoo la joogo tartan caalami ah ee qaramada Europe runtii wax fudud ma ahan oo Isbaanishku taariikh cusub ay dhigeen runtii waan aan loo diiwaan gelin tartankina way ku guuleysteen ee burahan waan u qalmeenaa islaayahay runtii in koobka ay qaadaan marka la Ingiriisku ma isan qalmin miyaayo Ingiriiska horta final yimaadeen waa sax si kastay ku yimaadaan balse laakiin haddana marka la fiiriyo Brunei ay ciyaareen iyo kan Spain ay la ciyaareen uma qalmin runtii inay ka guuleystaan sababtuna waa in bandhigga laga fiicnaa kubad heysashada haday noqoto fursadaha la abuuray meelo badan looga fiicnaa runtii xulka qaranka dalka Ingiriiska Spain waa u qalmeen ciyaar ay u qalmeen inay ku guuleysteen yuuraha oo ay markaa ka qaadeen xulka qaranka dalka England ay Axmed Maxamed Ibrahim aduuna dadkii ciyaarta aad u daawanaad kamid ahayd maxaa ka qaldamaad isleedahay Ingiriiska markaad fiirsanay ciyaarta horta Ingiriiska marba ay hadda finalka yimaadeen afarkooda awoodooda ma shaaray yareen laakiin se fursadaha oo falsafadaha oo macallinka amuuda xogaa yar qaybaha dambe inuu ay u suurtagal weeyso Ingiriiska inkastoo labadii kulan ugu dambeeyay falsafada macallinka uu dhilay Southgate wax badan ayaa caawisay oo ay ku soo gudbeen finalka ku yimaadeen laakiin Ingiriiska dhanka kale loo fiiriyo dharbaxay ku tahay laba sano xiriir ah in finalka aad tagtid oo laba sano laga qaaday adigoo deemugta waliba waxaan Ingiriiska caan wax ku yahay saddexda libaax caan ku yihiin haa trilay in Ingiriiska waxay u badan caawa in hadii ciyaartooda ay ka dhigi lahaayeen sidii maalmihii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay ay ku soo ciyaareen koobka finalka ku yimaadeen ay wax badan ay suurtagalad caawa koobka inay qaadaan laakiin sidii dharbaxay weyna ku dhacday oo mar haddii laba sano xiriir ah fayalka inta timaad laga qaado wax suurtagal ma aha sidoo kale marka ciyaaraha la sheegayo ama la saadaalina waxa la tilmaamaa in 45 daqiiqo ugu horeysa oo nasiinada inta la gaarin la yiraahdo ciyaartooda markaas iska leh ayaga ciyaar ka ciyaarta laakiin 45 dambe marba dilli waa falsafada macallinka lagu ciyaaraa marka caawa falsafadii soo dhigay oo shaqay waa shaqay weys hata haddii dal walba uu sameeyay waa shaqay dhigay marka bilowga hore laga rabay inuu shaqeysto marka hore laga rabay inuu shaqeysto Spain inkastoo ciyaariyankii ay go'u adkaa oo ciyaariyankii dhaxdan u hayay oo ka dhaawacmay soo dhigay waxa laga rabay in falsafadii soo adeegsato sadas ka faa'iideysto fursadaas ka faa'iideysto laakiin ma aysan dhicin Bononi halis ajray beereedo oo daqiiqadii ugu dambeeyay Ingiriisku ay baraajib keen rabeen runtii waxa jirtay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta in janis fiican oo runtii ajeeb ah ay heleen xulka qaranka dalka Ingiriiska kubad la isku turturay shoot iyo test iyo waxyaabo badan loo adeegsaday waxa shabaqa ka soo celiyay xidiga weerarkaga ciyaara xulka qaranka dalka Isbaanishka Dani Olmo xidiga lagu magacaabo ayaa soo celiyay kubad runtii test mid ka mid ah xidigaha England oo markaa ku galay Tikoad Porteria ka soo bixiyay laakiin tii labaad wuxuu ka soo bixiyay xariiqa gogosha ama netka gogosha markaa ciyaartu waxay ahayd labada daqiiqo u dambeysay ee runtii hadii la barajaan lahaa waxay noqon lahayd in waqti dheer kasirtaan loo baahan lahaa ciyaartuna ay wajiga kala yeelan lahayd runtii oo isbeddel iyo xayal badan rajayn lahaa laakiin Ingiriisku fursad buu helay markaas Ingiriisku jaans heli lahayn iyada heli lahaayeen runtii markii dambana waa ay fiicnaayeen laakiin waxa uma leysa inuu aad u niyad jabiyay goolkii xilliga laga dhaliyo daqiiqadii 37aad laga dhaliyay goolkii guusha xilliyadaas marka xidigaha inta badan dhismoorle noqdaan kubadaha haday xilligaas kale wax ka qaldamaan ama gool laga dhaliyo waana tan keenta in xidigaha igla runtii xataa 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo ciyaarta lagu daray waxay u badnayd kubad iska faawla oo isfahan badan kama muuqan xidigaha xulka qaranka dalka England kubadoodu mid loose gareen ama faawla ama baxay Ingiriisku fursadii ama waxyaabaha lagu yaqaan waa sameeyay bal dhig kara maadaama goolka inta laga hormaray haddana ay barajeeyeen oo iyagii mar dambe maxay talo saaray laakiin habdhaqankoodi waayahan ciyaaraha ay ku soo wadeen in markasta goolasha laga hormaro oo dib ay ka keenaan waa sameeyeen Ibrahim runtii waa ay sameeyeen saa sheegtay in gool inta laga dhaliyo haddana ay ka daba yimaadaan oo comeback sameeyaan
لكن واحد أمال يسا مركي قارك وما فينا هل قول أما بربرو كلا عيارت إنا كدكتو النتيجة عيارتنا مركي إني دنك لأدو كوبك لقاقة دلعين وين لكل مدونة حلوكا قرنك دلك إنجليز كسببتنا وإن لبس أنا أسكو حكتا أما لو يورو أسكو حكتا لقا قاضي عيار عالمية فاينل كوبك قرمدا قارد يورو يورو تليانيا كقاضي لو كن كوبي لواتن هاتن لو كن أفرلاتن حلوكا قرنك دلك إسبينا كقاضي رنتي وحلليه هاي waxay muujinaysaa ingiriisku inaanay wax badan oo macna ku lahayn finalada ee koobka adduunka ee noqoto iyo ciyaaraha ee finalka euro kale ahmed asinaaya ahmed barka waran ingiriisku ciyaarihi ama ciyaartii ugu dambeysay oo kala tii soo bandhigay ma caaw ma ciyaaray maxaa maayo in caaw fursadaas caaw uma shaqeynba in fursadihii la rabeen inay sameeyaan waa suurtagal weey caawo inkastoo maxliin hada dhirigeli far badan ay haysteen oo maxliin hada لكن waxa moodaysay mararka qaar in qad kooda dhexe iyo weerarkooda isfaham badan waxa qaybaad dambe kama dhexeen taas ka inta inkii harkeen haa waxa wala bedelay aniga harkeen wala bedelay waa sax laakiin harkeen qayba hore macna inta uu sameeyay oo target intii uu in kulaha ciyaartaas marka uu qoma muqan baa ragga kala ka fursada feena ka fursada feena waxaan oo sanadka abeeshii oo tii maxliilada ciyaartii hore in goolkii guusha keenay oo macallinka keenay laakiin kubadihii asiga la rabay in la gaarsiiyo ayaa isbeen waxa sameeyeen in weerarka ingiriiska kubad aan la soo gaarsiin si difaacooda ee marka dhaxda iyo difaaca isbeen iyo golayaaba isfaham fiican ku dhigay rag weerarka dhilayayne markii kubad dhanka soo aado isbeenna waxa sameeyeen soo noqosho si macna qadkooda dhexay difaacooda kubad ku dhisan weerar iyo weerar u sameeyay kadibna waxa sameeyeen hal marna way dhaqaaqayeen taas marka keentay in isbeen farsadadaas ay ku dheelaysaa caawin ku guuleystaan waana waan u qalmay maadaama todoba kulan oo xiriir ah oo Yurub ay soo ciyaareen kulankan inay ku guuleystaan ku xal soo guuleystaan marka taas oo keentay waa waad koob caalamiga ku guuleystaan laga soo bilaabo 2012 ilaa iyo awal marina libjibla bixii abdaysiiso buraa ma san taarunti rodri waa u qalmaal leeyahay inuu nasiyo xidiga tartanka ugu wanaagsan sababtan waa bandhigiisu inuu ahmed runti aad ajeeb u ahaa qab fiican oo ciyaar inta ciyaar suudaan miyaha caawa 45 daqiiqo bedelay oo hore waa u dhaawacmay laban bedelay lahayn laakiin kulamadii hore dhan wuxuu ahaa xidig runti qadka dhex ka muuqda hadda ciyaarta 45 daqiiqo ugu horeysay ingiriisku dhaxda wax badan kama aanay sameen sababtuna waa in isaga iyo xidiga kale lagu magacaabo Fabian Ruiz oo isfaham badan uu ka dhixiyay kubadana marka ay ka heysteen qaybta hore inteeda badan ba xidigaha ingiriiska sidoo kale xidiga daayirku u fiican waxa la siiyay Lamine Yamal oo runtii laftirkiisa bandhig ka sameeyay tartanka gool waa u dhaliyay oo xidigu horeeyay wuxuu noqday semi-finalka afar dhamaadka ka dhaliya koobka Euro uguna da'da yar 17 sano galay haatan wuxuu jiraa 17 sano iyo maalmo runtii wuxuu noqday xidiga ugu da'da yar ama daayirkii ugu fiicnaa tartanka Euro waan u qalmaan leeyahay marka la eego bandhigiisa caawo fursado badan oo helay runtii oo qaarkood inuu dhaliyay u qalmay laakiin waxa ka badan isbadal saaray ha braa aan Portieriga kooxda ama xulka qaranka dalka Ingiriiska aadiyad waxa jirta ugu dambeyntii ciyaar kale oo arurti soo gali doonta oo Copa America finalkiisa marka waa Colombia hadana qaldaneen iyo Argentina maxaa lagu macneyn karaa ciyaartaas bal si saadaale Axmedo in ciyaartaas wallahi in horta ciyaar adag baaye in Colombia finalka hadda si qaab ku timid in qaab sahlan ma ahayn inkastoo in Argentina si fudud ku soo gudubtay Argentina waxa la soo ciyaartay Canada oo markii hore gruubida laba ibri kaga soo badiyeen isla ciyaarta sideed dhamaad afar dhamaad kana laba ibri ku dhufteen marka laakiin Colombia waxay ku soo timid finalkan qaab adag ciyaarta ugu dambeysay ee la dhilay Uruguay ne qaab sahlan kuma soo bixin ilaa waxa ciyaarta dagaal badan ka dhacay oo garsooraxda uu xakameeyay waa ciyaartii far badan lahaa dagaal marka hadii tabti Uruguay Colombia kula ciyaarta dii caawi kula ciyaarta Ingiriis baalki Argentina waxa asleeda koobkaas wax badan kama qaadan doonta laakiin Argentina ayaga waxa caawinaya inkastoo koobka Ameerika hore ay tii hore ayaga ku soo guuleystay sanadka hore ciyaar adduunkii ay ku guuleysteen in haddana finalka ay joogan marka ayaga waxa caawinaya isfahamka ciyaartoydii ku soo guuleystay Latin America qaybta hore ciyaar adduunkii yimid haddana finalka ayaga jooga marka ay ku guuleeyay ku guuleysan kara asli marka Argentina fursad ugu weyn hadii loo fiiriyo saddexda sartan ayaga wax goolal ma sii saadaalin karta wallahi ciyaartoodu inkastoo ay adagtahay waxa isla yahay in hal gool iyo ever ama laba iyo ever Argentina way ku qaadisay koobka Ibrahim ma sidaa ugu dambeyn anay aragti ku duwanaan qabaatan Ahmed uu leeyahay Argentina koobka qaadaysa Ahmed waa taageer Argentina oo Messi uu taageeraa oo Messi ku dhex jira Argentina marka aan qabaa in Colombia runtii ay u qalmaan tartankan inay qaadaan iyagaana qaadi doona isla yahay
marka rigooryaal aan ku qaadi doonaan ani saadaashayda marka la eego maadaama ay leftirkooda dhor ilaa tan kulan aan beat yihiin xidigaha halka dalka Colombia leftirkooda dabir mashidayaan waxa islaahay Argentina caawa ay cilin doonaan oo ay ka adkaan karaan aad iyo wa ma santeen Cabdi Axiis Saciid Baareed iyo sidoo kale Axmed Maxamed Ibrahim oo ciyaarahi caawa ila falanqeynay iyo kuwa arurti soo gali doona ba falanqeyntan lamid inta ku kulmi doona amaana Allah ayad leenahay wixii ciyaaraha ku soo kordha halkan keenayna ayad kala socdo